madaxweyne baan buuxa taagnayd xasaasiyad la xiriirta arinta golayaasha sharci dejinta iyo xeerkii ay soo gudbiyeen khaasatan golaha wakiilada taasoo mucaaradka iyo xubno garyaqaani ay leeyihiin madaxweynuhu isagaa si badheer ugu soo celiyay xeerkaasi oo diidan arinta ka war arinta horta waxaa ka dhexaysa labada gole marka la soo koobo sababtu waxa weeye baarlamaankeenu mar kalena waa aqal qura horta mar oo waa sharci dejinta legislative waana baarlamaan baarlamaankeenu wuxuu qaybsamaa laba aqal ka sare iyo ka hoose ka sare waa guurtisa distuurkeenu protocolka ka hoosena waa wakiilada labadu markay isu yimaadaan waxaa guddoomiye u ah guddoomiyaha guurtisa marka guddoomiyaha guurtisa laba taysir weeye marna waa guddoomiyihii baarlamaanka u labada aqala marna waa guddoomiyihii guurtisa sharci oo dhammi wuxuu soo maraa saddex jaranjaro cidda soo curisa oo u badan golaha fulinta ama xukuumadda in uu goleh dhexdiisa isagu ka soo curiyo ama wakiilada ha noqoto ama guurtisa ha noqotay ciddaa curisay waxaa u jirtaa labadii golo kale marisa tr xeer baan anugu curinay golaha wakiiladan u direyna golaha wakiilada wuu eegaya wuxuu u dirayaa golaha guurtisa wuu ku soo celinaya hadday heshiisku noqdaan waa ii soo gudbinaya annaga waxaan eegayaa inuu dastuurka waafaqsiyay haddii aanu dastuurka waafaqsina waan ku celinaya hadday labada golo oo wada jira baarlamaanku ay ka badan two-third saddex meelood oo laba hadday ku soo codeeyaan ma celin karo ee haddii aan arko inuu qaldan yahay madaxweynuhu wuxuu u diri karaa maxkamadda haddana orde dastuurka islaamikaas sheegay xeerkan iminka waxaa soo gudbiyey golaha wakiilada anigoo aan weli ka jawaabayna ka fiirsanaya shadays weegaya waxay warqad ka timid guddoomiyihii golaha baarlamaanka golihii sare ayay warqad ka timid odhanaysa ma dhammaystira jaranjarada sharci oo mari lahaaye noo soo celi dee waxaa soo diray warqada guddoomiyaha guurtisa oo yidhi sharcigaasi muu dhammaysan jaranjartii sharcigu mari lahaaye soo celi waanu celiyey dood waxay dhex taalaa markaa imika labada gole labada gole ayay dhex taallaa sharciga ay ku murmayaan waa sax inaanu gudbina annaga xaq u lahayn iyo maydaan lahayn ha ka soo dhabaato iyagoo wada socda oo ku heshiis ahay i keenaan hadduu waafaqsan yaho uu dastuurku waafaqsanyay waan sii daynaya haddaan sii dayn waa inakoo inaasan cishuub ku noqonaya sharci wax dadka lagu jahwareeriyo iyo waxaan u muuqan midnama markaa dooda dhex taala labada gole labada golaha loo daayay anigu weli waan dambeeya qolada oo aniga weli soo turtuuraysa ee anigu soo celiya u gardarayahay hay sugaan horta labada golaha soo dhammeeyaan hadday labadooda isku soo raacaan waa boqol iyo afrixin soma qof afri soma two-third markay kusoo dhuftaan ayaa weli aan xaq u lahayn hubiyo marka halkaasi maraysa maxaa kolkaa murka keenay labada gola ha isu jaogaan ayagoo ha isu baxaan ha isu kitaab daydaan dee xal haynoo keenaan